qisadani waxay ku saabsan tahay wiil yar oo dhigta iskuul. Waa wiil yar oo had iyo jeer ku riyoodo sidii uu ku noqon lahaa cirbixiye ama mid ka mid ah kuwa duuliyada iyo gacmeedyada. Hammigiisu waa mid ka duwan hammiga ay ardayda kale isku kalaaska yihiin iyo dhammaan ilmaha ay isku da'da yihiin. Marka ay ardaydu iibsanayaan waxyaabo macaan sida nacnaca iyo jalaatada oo kale, wiilkan yarna waa mid ku mashquulsan dukaan lagu iibiyo toorobiinka. Ardayda agtiisa taagan ayaa ku dhahan, ma doonaysaa jalaato? Kaalay iibso, way macaan tahay. Jaabka intuu lacag ka soo saaraa ayuu marna eegaa lacagta, marna eegaa toorobiinka. Wuxuu isdhahaa, haddii aad hadda iibsato jalaato, kuma suurtageli doonta in aad iibsato toorobiinkan. Marka uu fiiriyo toorobiinka, wuxuu naftiisa ka reebaa in uu wax un iibsado si uu u dhammaystiro lacagta toorobiinka, dabadeedna uu iibsado. Toorobiinkani waxaa la iibinayaa 2,500 ee lacagta birta ah. Wiilkani wuxuu go'aansaday in uu ururiyo lacag kasta oo ay siiyaan waalidiintiisa si uu u iibsado toorobiinka. Goor kasta wuxuu ku hammiyaa inuu noqdo mid magac iyo maamuus ku leh caalamka. Dadaalkiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey siduu guushiisa ku xaqiijin lahaa. Cajiib, maanta ilmaheennu maxay ku hammiyaan? Goor kasta uu ka soo laabtay iskuulka, wuxuu arkaa asxaabtiisa oo iibsanaysa waxyaabo macmacaan. Asaguna naftiisa waxa uu ka celiyey wax kasta oo macaan si uu urursado lacag kasta oo uu helo. Mararka qaar wuxuu soo ag istaagaa haweeney iibinaysa waxyaabo macmacaan. Haweeneedii ayuu ku dhahaa, iga iibi hal gabal oo cunno ah si uusan uga bixinin lacag fara badan. Haweeneeda ayaa aad u soo eegto, intuu xishooda ayuu ku dhahaa, ma awooda iska daa, dabadeedna wuu iskaga tagaa. Marka uu usii socday iskuulka, waxa uu sii maraa dukaanka uu yaalla toorobiinka. Sidoo kale marka uu ka soo laabtay iskuulka, waxa uu soo maraa mar kale dukaankii. Waxa uu samaystay caag yar oo u eg dayax gacmeedka, kaasoo uu ugu talagalay inuu ku ururiyo lacagta. Wuxuu caagani ka dhigay mid u fududeeyo inuu ururiyo lacagtiisa si uu riyadiisa u gaaro. Markastoo uu lacag ku ridana caagani, waxa uu u arkaa inuu riyadiisa u sii dhowaanayo. Maalmihii waxay bilaabeen in ay tagaan, asagana lacag kasta uu helo ayuu ururin jiray. Ma soo eegi jirin toorobiinka xilliyada uu iskuulka u socdo oo keliya, balse mararka qaar waxaa dhici jirtay in habeenkii uu baxo iyadoo uu dhacayo qabow zaa'id ah, roobna uu da'ayo. Xilliga aadka u adag ayuu guriga ka soo toosi jiray mar un si uu u soo eego toorobiinka. Waxaa isdaba joogay maalmo badan oo uusan ka nasanin soo eegidda toorobiinkani, ilaa uu gaaray heer in uu sabirto isagoo isha ku haya toorobiinka, dabadeedna uu sabirto asagoo noqday cirbixiye. Xilliyada qaar waxa uu sabirtaa asaga oo loo xirayo dharka ay xirtaan duuliyaasha dayax gacmeedyadu. Wiilkani wuxuu daa'imay gebi ahaanba in uu ka bedelnaado ardayda kale. Xitaa marka uu iskuulka ka cunaya qadada, waxa uu cunaa bariis aan wax suuga lahayn si uu lacagta inteeda kale u ururiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo ka soo laabtay iskuulka, ayuu arkay asxaabtiisa oo iibsatay boombale ay ku ciyaarayaan. Dabadeed waxa uu eegay halkii lagu iibinayay boombalayaashii. Wuxuu arkay warqad ay ku qoran tahay iibsa hal boombale oo keliya oo hel 3 boombale. Wuxuu soo baxsaday lacagtii uu sitay, dabadeed wuu eegay. Markii uu arkay inuu iibsan kara, ayuu isqabtay, wuxuuna soo xasuusay riyadiisii. Halkii ayuuna iskaga tagay isagoo ku sii jeeda gurigiisa. Maalintii xigtay wuxuu arkay asxaabtiisa oo ku ciyaarayso alaab ka samaysan elektroonik. Halkani marka uu joogay, wuxuu awoodi kari waayey inuu naftiisa celiyo, dabadeedna wuu ku orday mashiinkii ay asxaabtiisa ku ciyaarayeen. Markii uu damcay inuu lacagta ku rido si uu mashiinka ugu ciyaaro, ayuu soo xasuusay riyadiisii rumaynta u baahneed, wuuna isceliyey. Wuxuu eegay sawir ku dhegan gidaarka halkii uu mashiinka yaallay. Wuxuu arkay nin xiran dharka dayax gacmeedka, wuxuuna sawirtay ninkii oo oranayo, ha samaynin. Markii uu ku noqday guriga, boorsadii ayuu dhigtay si uu ugu rito lacagtii halkii uu ku urursan jiray. Laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Markii uu damcay lacagtii inuu geliyo caagii, uuna soo qaaday shilinkii ugu horreeyey, mise lacagtii way soo laabatay, dabcan wuu buuxsamayay caagii. Ilbiriqsigaasina wuxuu ahaa kii ugu farxadda badnaa noloshiisa, maadaama uu xaqiijiyey hadaf oo in mudaha uu soo waday. Intuu burburiyey caagii uu lacagta ku urursan jiray, ayuu soo qaatay lacagtii, dabadeedna wuxuu u soo cararay sidii isagoo aad moodid in uu la tartamayo dayax gacmeedkii uu ku riyoonayey. Intii uu cararay, qalbigiisa waxaa ku soo dhacayay
waqtiyadii kala doonaa ee uu soo maray si uu u xaqiijiyo riyadiisa. Markii uu soo gaaray dukaankii, waxa uu arkay wax uu la yaabo. Waxa sara loo qaaday qiimaha toorabiinka halkii uu ka ahaa 2500, waxa loo bedelay 3500, waxaana sara loo qaaday 1000. Lacagtuna maalin kasta waxba lagu ziyadinayay. Wiilkii waxa uu dareemay murugo iyo niyad jab aad u weyn. Wuxuu kaloo dareemay in riyadii uu ku riyoonayay ay hortiisa ku baabaday. Hadaba cashirka waajibka inugaha in aan ka qaadana qisadani waxay tahay, wiilkani wuxuu lahaa hammi iyo hiigsi, wuxuu sawirtay inuu hammigiisa rumayn karo. Qisadani waa qiso xaqiiqah oo dhacday. Wiilkani hadda waa cirbixiye u shaqeeya hay'adda NASA ee Mareykanka. Waxaan rajaynayaa in aad qisadani la wadaagi doonto asxaabtiina si ay ugu noqoto cashir ay ka dab qaataan. Guushaada maanta Umar, wada kasta oo dhib badan ay diinteenu ogoshahay, berina ku raaxayso nolosha, weliba si ay diintu ogoshahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani, fadlan intaanan muuqaalka ka bixin haddii aad tahay daawada ku cusub kanaalka, rukuma oo subscribe taaba si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Waxaanu idin leenahay, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.